Assalaamu alaikum. Xarba video yar inaan sameeyo oo idin tusaayo sida loo isticmaalo GitHub organizationka si team ahaan u isticmaashaan. Maldoo tan ka hadalna sida loo sameeyo GitHub organization, meesha aan tagaysaa blaska, new organization aan leedahay, markaas sameyska bacdi waxaa sameysaa repository. Repository aad aragtid, meesha newga taaban kartaa, kabacdi repository-ga inta magaceeda siinaysaa. So repository-ga badanaa waxaa waaye tan oo kulligiin aad soo gelinaysaan waxyaalaha marka mid oo koraa samaynaysaan sida camal African market camal ama waxaa ka shaqaynaysid meeshaan public ka dhig kadib waxaa dhigi kartaa re-add readme oo dhigi kartaa darto haddii kaloo ka boodi kartaa. So taas markaa samayso how do we go back? Let's go back. Let's go to profile. And then organizations. It was this one. Okay, so markaas samayska bacdi inta kasoo baxaya repository-ga. Teamkaada inaad ku darto meeshaan dhagaa siinaysaa invite, qofka waxaa gelinaysaa GitHub-kiisa ama email-kiisa gelinaysaa meeshaan. Kadib waxaa samaynaysaa waxaa ka dhigaysaa dadka, so intaad tegaysaa waa bedeli kartaa qofka wuxuu yahay. So waxaa ka dhigi kartaa kulligood admin inaad ka dhigto waaye. So meeshaan camal aa bedeleysaa manage, I think. And then waxaa ka dhigaysaa admin saa ka dhigaysaa kulli si qof kasta uu u helo fursad uu micnaha ku bedeli karo wax. So marka taas samayso kadib qof kasta waxaa rabaa marka in uu kaloon gareeyo repository-gan. So adiga waxba gooniha u bilaabanin, haddaa horey u bilaabatayna marka hore koobi garee kaloon garee baashaan wax inaa forkareyso uma baahnid. So forkin ha samaynin, anay qasama inaa igu darto waxay isoo diraysaan bes waxay igu soo invite gareynaysaan organization-ka kadibna waan ka mid noqonayaa. Codeka waxaana qaadaysaa computerkaada tagaysaa. So meesha la rabay inaad ku soo shubto, let me open a new one. So let's say camal waxaan gelinahay cd pictures aan leenahay, kana waan soo dhaweynayaa. So let's make it bigger. So kadib waxaad samaynaysaa meeshii aad gelinahayd aad tagaysaa. So folderna u samaysataa fiican oo build week camal eh, folderkaas aad gelinaysaa. Ani waxaan gelinayaa let's say examples aan gelinayaa. Marka waxaan leeyahay inta git clone ayaan leeyahay, qof kastana oo teamka ku jira marka saan la rabo inuu sameeyo wuxuu isoo clone garaynayaan, waxaa la isoo qabanayaa meeshii ay ku jirtay fileka. So waxaan leeyahay cd I think waxaa African m code aan leeyahay, wuxuu igu furmayaa meeshaan la yidhaahdo VS Code, ama waxaad tagi kartaa faylka, tagi kartaa right click ku sameynay VS Code igu furaa leedahay. Inta marka waa meeshii aad ogow haddaad isticmaalaysid GitHub waa inuu qasab inuu lahaado readme waaye faylka. So markaad sameynaysid repository-ga readme igu darda meeshaa markaad joogto, haddaa horey u sameysay HTML iyo CSS da horey u sameysay waxaa la rabaa inaad halkan geliso. Waxaana la rabaa inaad isla socotaan. So let's say camal qofa wuxuu ka shaqeeyay navigation-kii, waxaa la rabaa qofkaas inuu soo diro navigation-ka faylasha, ama waa inaad hal qof inuu isku geeyo waa wixii. So adiga camal waxaa ka shaqeysay home-ka. So let's say camal inta waxaa sameynay index.html, qofa wuxuu ka shaqeeyay index, qofa wuxuu ka shaqeeyay contact.html, qofa wuxuu ka shaqeeyay navigation-ka marka HTML-ka navigation-ka waa inaad copy gareysid waa faylkaas ku copy gareysid waa. So ana qofa wuxuu ku shaqeeyay about.html sawirra inta inuu ku jiraan laga yaabaa. So images folder eh sawirra inuu ku jiraan, waxaa laga yaabaa folder oo css inuu jiro oo faylashii css kalkan ku jiraan. So index.css iyo javascript inuu jiraa laga yaabaa. So folder javascript eh ay ku jiraan wixii javascript halkan js. So halkan aan ku kala kaydinaysaa marka wixii in la isku organize garee waaye, haddii aad kala bixiseen wixii waa inuu qof isku geeyo wixii dhan. So inta camal waxaan leenahay html, so waxaan ka bedelina halkan. So waxaan leenahay head, so headka not a master test, inta waxaan gelinayna baadiga. So example aan sameynayna this is a test file, kana waxaan gelisaa paragraph. So b aan leenahay, okay,
go to قربه انت this is a test file save on line هاي so هذا مركب يحي save لو ضهو github اما git system كو خولاي هي او وخبال اسبدلي so حاتجي سات terminal كادا انت وكتي كتا terminal كدارتو اور مش انا كتي كتا اسكو مش واي so انت عامل حديك انك git status عارف كسا حيال بدن اسبدلي انو كسو دري وحاليدا هي git add dot git commit so git commit waa dhigi kartaa dhimalaha before git commit hino xasameyn kartaa branch cusub xasameyn kartaa so dhimalaha branches ima sameeyo so branch ka waxa noqon kartaa kabus qad aad ahaan waxa ka shaqeynaysa navigation ka ama waxa ka shaqeynaysa let's say contact us or about ka so inta hala git checkout bi waxaan leenahay let's say amal about us so branch kaasa adiga isticmaalaysa waxaan leenahay git add marka la dhaho git commit about us page بعد حلنا git push you origin about us so branch كاسا push كرينا سالدو about us وهو حائري مركات كشقيني سواح وحا كشقيني سا branch كو بحنيسا مقع عدوان بحنيس so هادا دان تقنى كان مركا فلقا دان تقنى already وكاسا ونوشيغي وحبا لسو قليميشا so hal ra team ahan ina isla fiirisan marka isbedelka sameeyseen so isbedelka sameeyseen waa inaad marka hore la test garee la fiiriyo inta hal in create marka hore pull request sameeyseen inta meeshaan waxa ka soo baxayso calaamada check ka soo baxaysa doon jin conflict waxa waa kabso qaad adiga waxa ka shaqeysay index ka ka shaqeysay waxa ku dartay qof kale uu ka shaqeeyay index ka laba index ka jiro oo kala duwan marka oo mid buux leh hadda labadiinaba soo gelisaan oo soo dirtaan isbedelkii inta conflict aad dhacayso marka inaad xalisaan waayo oo mid aad tirtirtaan laakiin hadii conflict jirinsaana soo baxay marka ugu horeeyso marka waxaan dhihi lahaa set up gray oo baalka ahaado macnaha waxyaalaha u baahnaayeen pages-ka u baahnaayeen iyo file-sha u baahnaayeen ayadoona wax badan lagu darin oo macnaha isbedel weyn lagu sameeyin markaas waxaa leedahay merge pull request oo hawaye isbedelkii oo dhan gee meesha mainka branchiga mainka gee so tan markaa sameynaysaan marka ogaada waa inaa ama team ahaan u sameysaan ama in uu isbedelka qofku soo sameeyo aniga camal hadda isbedelka anaa soo sameeyey aniga ma dhihi kari merge pull request waa inuu qof kale aad dhahdo ila fiiri merge pull request sababtaas loo dhahay maxay ahay mustaqbalka haddaa ka shaqeynaysa company adiga isbedelka adiga sameysay kuma daris systemkii oo dhan qof kale inuu kala fiiri waayo oo managerkaada ama ka sareeyo inu kula fiiriyo ay ku dhaw isbedelkaada aan fiirino hadii wax ka qaldeen hadduu saxan yahay sidii la rabaa duu yahay inaan fiirino waay so tan waa practice amal waad braweenaysaan wixii sidii u sameyn lahayd mustaqbalka so merge request wariga adiga ah hadhin merge request so inaad ama isla joogtaan hal mar asameysaan merge request-iga ama qof kale inuu fiiriyo isbedelkaadi oo la dhaho merge waxa waa ku dar isbedelka branch-ga weyn ku dar waay so merge hadda aniga dhahay because example ahaan into saya so hadan ku laabano marka meeshaan waxa arkaysa isbedelkii aan sameeyno kuwana so xaaladan aan soo bedelnay from now on marka waxa ka shaqeynaysan marka branches bisa sameeyaysan so feature ka staa sameeyaysan branch oo soo sameeyaysan ogaada feature ka waxa inta ku qoran in isku mid ahaanaan waa trailer waxa ku qoran trailer inta iyo xalay jir branches kan iyo trailer kaarka in ku qoran isku mid ahaanaan so saasa u shaqeynaysan so isbedel marka sameeyaysan po waxaan push kareynaysaa isbedelka ka badii waad merge kareynaysaan conflict adoo dhaawac inaad xalisaan conflict-iga waa inaad braweysaan markasta hadduu qof uu rabo inuu zero kasoo bilaabo waa inuu clone gareeyo waa main branch-iga inuu qaato saasaa isku shaqeynaysaan back and forth marka tan lay ka shaqeynaysaan marka branch-igii baasha ka shaqeynaysaa dhan waa inta meel kale personal-kiina iyo file kam shaqeynaysaan profile-kiina waxaa ka shaqeynaysaan organization-kan aya ka shaqeynaysan so that's it and intaas leh waa insha Allah soo dadaala insha Allah isbedeladana ila soo socodsiiyo waxyaalaha weyn hadaa bedelaysaan hadii waxaan ku adkaadan ila soo socodsiiyo khayr idin rajeynaa assalaamu alaykum